kulanti wanaagsan dhegaystayaal oo mar kale iyo barnaamijyadii wararkii iyo warbixinihii dhinaca dunyasiyadda wararkii ugu dambeeyay caalamka gaar ahaan arrimaha diiradda ku saarnay xiisadda waqooyiga kooriya xiisadaha kale dalalka kale kasoo dhex cusboonaada tii bariga dhexe oo cakran iyo wejiyada dhinacyada diblomaasiyadeed iyo sida isku bedbedelayaan iyadoo marmar ka sii dambaysa ay noqonayaan dalal dhinaca diblomaasiyadda iskaga soo dhowaanaya iyo kuwa kusii kala turkaya iyadoo xaajooyinka dalalkaas ay kolba mar ka sii dambaysa ay israrabayaan iyadoo dunidu ay haatan u jeesatay dhinaca militariga iyadoo aad arkaysid in haatan ay loo durbaan tumanaya dalba dalka kale sidii uu geeska ugu feeri lahaa waxaana wararkeenna maanta ay diiradda ku saari doonaa warar badan oo dhinaca dhaqdhaqaaqyada militari ee dunida ka soconaya iyo dalal isku soo dhawaaday kuwa sidii kala durkaya iyo warar bixino ku saabsan dalka waqooyiga kuuriya oo mar dhaweyto hadal hanjabaada soo saaray kadib madaxweyne Trump oo isaguna hadlay sidoo kale waxaan wararkii ka haynaa dalka Turkiga iyo weliba booqashadii halkaasi uu ku joogay wasiirka difaaca dalkaasi Jim Mattis oo horumar laga sameeyey dalalka Iran iyo dalkaasi Sacuudi Carabiya oo wada hadallo bilaabdeen qadar oo u yeedhay safiirro cusub iyo weli warbixino kale hase yeeshee kolob waxaan dhegaystayaal idin dulmarnaa wararka ugu cusub ee caalamka wasiirka difaaca ee dalkaasi Mareykanka ninka la yiraahdo Jim Mattis ayaa wuxuu ku sugan yahay maalintii labaad magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi Turkey wasiirka ayaa wuxuu maanta la kulmay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo kasoo noqday booqasho maalinaha uu ku tegay dalka Jordan kadib markii halkaasi uu caasimaha rasmiga ka helay boqorka dalkaasi maamula Jim Mattis iyo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan iyo dhigiisa wasiirka difaaca ee dalkaasi Nuruddin Kanliki ayaa waxaa la sheegay inay isku afgarteen qodobo badan war qoraala oo kasoo baxay dhinacyada ayaa waxay sheegeen in wadahadalladu ilaa hadda ay laga gaaray baa la guulo wax ku oola dowladda dalkaasi Ankara ayaa waxay sheegtay in aysan Turkigu arinta qaboojin karin ilaa iyo inta ay garaysanayaan Mareykanku khatarta ay leeyihiin kooxda la yiraahdo YPG oo ah iyagu ka dagaalama dalkaasi Syria isla markaana ah kuwa asal ahaan Kurdiyiin qodobada laga wada hadlay ayaa waxaa kamid ah in Mareykanku sida ugu rasaa badan uu gacanta ugu soo geliyo dalkaasi Turkiga lambarka sirta ah ee hubka ay siiyeen uu ku qoran yahay iyo sidoo kale baabuurta ay waaweyn ay siiyeen lambarkooda loo yaqaano VIN numberka waxaana sheegay in dhammaan lambaradaas ay ogolaadeen dhinaca Mareykanku inay gudbiyaan sidoo kalena ay hubka dhigis u ballan qaadeen inay ku sameeyaan kooxda marka laga falaxasho magaalada Raqqa waxaa la sheegay in halkaas uu ka maqnaa ninka u qaabilsan Mareykanka isku xidhka dhinaca duulaanka ISIS iyo isbahaysigaas hogaamiye ee leeyahay Brett McGurk kaasoo horey dowladda dalkaasi Turkiga ugu eedeeyay inay xiriir la leedahay kooxa Islaamiyiinta oo carar weyn ka abuurtay dalkaasi Turkiga waxaana sheegay in kulanka ay dalbadeen dowladda dalkaasi Turkiga inuusan soo raacin maadaama uu ilaahay uusan raaligelin ka bixin hadal dalqaaf oo dalkaasi Turkiga u geystay sidoo kale Mareykanka ayaa wuxuu ballan qaaday inuu sameyn doono inuu gaarsiiyo baa la yiri guddi ilaalisa la socodka halka uu ku dameeyo hubka la siiyay YPG ama kooxda la yiraahdo sida ay loo sheegay ama ay soo xigtay wakaaladda wararka ahna jurnaalka afka dheer ee xurriyad ee Daily News la dhaho ee dalkaasi Turkiga Turki ayaa waxay sidoo kale ku adkaysatay qodobada ay markaasi ay hor dhigteen waxaa ka mid ah in magaalada Raqqa gacanta loo geliyo carabta ama dadka carabta ay maamulaan isla markaana laga fogeeyo maamulkeeda iyo madaxtinimadeeda Kurdiyiinta waxayna sheegeen in marka magaalada la nadiifiyo ay tahay in Turkiga wax weyn laga weydiiyo waxaana la sheegay in qodobka Mareykanka uu ogolaaday waxaana Mareykanku ballan qaaday in carabta Sunniyiinta loo gacan geli doono magaalada Raqqa halka laga fogeyn doono Kurdiyiinta iyo kuwa kale Shiicada ah ama kuwa taageersan taabacsan madaxweyne Asad ka dalkaasi maamulaya qayb ka mid ah waxaan la sheegay in Mareykanku sidoo kale uu ka codsaday dalkaasi waa dalkaasi Mareykanka inay kala shaqeeyaan waxa loogu yeeray ka caagan militariga kaasoo ay horey isugu raaceen balay dalalka Ruushka iyo Iran iyo Turkiga oo Turkigaas uu soo abaabulay markaasi ajanda arintaas ku saabsan hindisahaas oo haatan la isku raacay saddex wadan isku raaceen waxaana sidoo kale sheegay in Mareykanka gaar ahaan Jim Mattis uu gaamiyaha madaxa guud ee aqalka Pentagon ee difaaca dalkaasi Mareykanka uu madaxa uu ruxay isla markaana uu sheegay inuu taana kala shaqeyn doono dowladda dalkaasi Turki iskuul toddobaadyo ballaaran ayaa laga dareemayaa labada dal iyadoo dhammaan la bedelay luqadii adadka ay ku wada hadlayeen horena wuxuu dalkaasi Turkigu aad ugu dhaleecinayay Mareykanka in ay kalaba lagoodinayaan inay soo wareejiyaan wadaadka la yiraahdo Fatixullahi Gulen ee ku sugan gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka waxaana la sheegay in wadaadka lagu tuhunsan yahay si weyn loo aaminsan yahay guud ahaan dadka dalka Turkiga looga aaminsan yahay inuu ahaa ninkii soo abaabulay isku daygii Afganbiya ee ka dhacay dalkaasi July sanadkii hore kaasoo dad 200 iyo kontan ku dhow ay ku dhinteen ku dhowaad 2000 iyo jajarna ay ku dhaawacmeen
sidoo kale waxa la sheegay in dalka Mareykanka iyo Turkiga ay ka wada hadleen baa la sheegay talaabo military oo ay diyaarinayaan dalalka Iran iyo dalkaasi Turkiga taasoo lagu qaadi doono magaalada Qandil ee dalkaasi Iraq oo la doonayo in lagu eryo halkaasna lagu weeraro kooxda BKK ee kurdiyiinta kuwaas oo ku dhawaad 3 sano ka dagaalamayay ama la dagaalamayay ciidamada military ee dalkaasi Turkiga. Waxaana sheegay in arrintaas Mareykanka uu sheegay inuu taageerayo dhinaca logistikada ama dhinaca farsamada uu ka taageeri doono dalalkaasi waa hadii aysan runtii buu yidhi faragelin lagu sameynayo in dalkaasi Iraq iyo madaxbanaanidiisa. Waxaa kale oo laga wada hadlay ururka ama maamul goboleedka kurdiyiinta gobolka waqooyiga ee dalkaasi Iraq iyagu doonaya inay qaadaan afti ku saabsan madaxbanaani ay helaan dadka kurdiyiinta, taasoo shaki weyn ka qabaan dalalka Suuriya, dalkaasi Turkiga, dalka Iran oo aaminsan inay doonayaan kurdiyiintu dal ay ku ururaan kadibna ay ka sababilaan dagaalo culculus. Waxaa la sheegay intaas Mareykanka uu soo dhaweeyey isla markaana uu sheegay Mareykanka inuu si weyn uga soo horjeedo waxa ugu yeeray wax kasta oo isku day ah oo khalkhal gali kara midnimada wadajirka iyo xuduudaha dalkaasi Iraq. Turkiga ayaa hoosta ka xariiqay in ay ama gaar ahaan madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa hoosta wuxuu ka xariiqay Mareykanka in Turkigu uu arko talaabo khaldan iyo jid cadde wuxuu qalqalooc badan oo ay qaaday dowladda dalkaasi ama dowlad goboleedka deegaankaasi. Waxaana Turkigu sidoo kale uu sheegay in ay tahay in ciidamada Turkiga loo ogolaado inay wax ka maamulaan magaalada Mosul ee Isniinta ku xoogan yihiin si ay u ogaadaan biirahdeen xaalada ay ku sugan yihiin Suniyiinta laga qabsaday magaaladaas iyo kuwa kale ee magaalada ku xoogan, halka la sheegay in maleeshiyaad Shiica oo Iran taageerto iyo dowladda ra-iisul wasaare Cabaadi ay meel ka dhacyo la xadlay u geysteen dadkii la qabsaday. Waxaana la sheegay intaas ay Mareykanku sheegeen inay kala hadli doonaan ama jimaantis kula noqon doona aqalka cad ee Mareykanka marka uu kusoo noqdo todobaadkan dhammaadkiisa isagoo tegaya magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine. Dhegeystayaal wiilalkaad nagala socotaan waa wararkii iyo warbixinaha ugu dambeeyay caalamka dhinaca amniga, xaaladaha dunida ka soo kordhay iyo weliba warar kale. Mareykanka ayaa wuxuu ku dhawaaqay ayaan ka wadaa in 2 ka mid ah diyaaradaha la yirahdo B1 ee Bamber ama kuwa Ahmed Qeyyaasha la yirahdo B1 ee waaweyn iyo diyaaradaha kale B-52 ay u daabuleen dalkaasi Ingiriiska. Waxaa la sheegay in diyaaradahan ay ka qayb qaadan doonaan baaliri wareeg ciidan oo dhalatus ah oo ay sameyn doonaan baaliri qaybo ka mid ah ciidamada cirka ee dalkaasi Mareykanka, kuwa dalkaasi Britain iyo weliba dalal kale oo ku jira ururka NATO. Diyaaradda la yiraahdo B1S oo ka tirsan qaybta ciidanka 7-aad ama raxanta 7-aad ee ciidamada garabka wax duqeeya ee dalkaasi Mareykanka oo ka ambabaxday garoonka ciidamada cirka ee dalkaasi Mareykanka ee la yiraahdo Dias ee magaalada Texas ayaa la sheegay inay halkaasi xambaarsaneen hub culculus iyadoo waxa la yiri ka degaysa xarunta ciidamada boqortooyada cirka ee dalkaasi Ingiriiska ee la yiraahdo Gloucestershire. Waxaana sheegay in halkaasi Gloucestershire ay kusoo bandhigi doonaan bandhig kaasoo ay ku ballaari doonaan baliyo dalalka Slovakia iyo Poland. Waxaana sheegay in sidoo kale ay gaari doonaan ciidamadan dabaldega sameynaya ama tababarka iyo dhoolatuska ay gaari doonaan baliyo Czech Republic. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay in walaac xoogan ku abuurtay dalka Ruushka oo iyaguna diyaarinaya waxa loogu yeeray tababarka iyo dhoolatuska ciidankooda gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Galbeedka ama Sabad. Waxaana sheegay in ciidanka Sabad oo ah ciidan isagu qaabilsan inuu mar walba la tacaamulo khatarta ka imaanaysa dalalka Galbeedka la diyaariyey iyagana inay halkaasi dhoolatus biyahaas dushooda ku sameeyaan iyadoo laga baqayo intaasoo khatar weyn ay yeelato. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Ruushka waxaa la sheegay inay ka fikirayso inay u riixdo dhoolatuskeeda bisha dambe iyadoo la sheegay in ciidamada Mareykanka ku Ingiriiska Czech Republic dalkaasi Slovakia iyo weliba kuwo kale iyaguna ay doonayaan inay markaasi ay sii wadaan muddo bil iyo jarjar ah dhoolatuskooda. Waxaa la sheegay in ciidamo kale oo xagga cirka ah iyo kuwo dhulka ah ay ka ambabaxeen gobolka Louisiana ee dalkaasi Mareykanka, taasoo la sheegay iyaguna inay ku wajahan yihiin halka loo yaqaano Royal Air Force Fairford ee ku taala Gloucestershire. Waxaan la sheegayaa in dhammaan arrimahan ay soo kordhiyeen culays dhinaca tartanka militariga ah iyadoo la sheegay in la doonayo in militariga NATO boorka laga jafo. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa waxaa laga codsaday inay garab ka geysato islamarkaana ay deyso ama kordhiso ciidamadeeda Afghanistan ka jooga si loo helo xal. Hase yeeshee Turkiga ayaa wuxuu soo jeedinayaa in abaabul dambe lagu sameeyo NATO oo uu sheegay in kalsoonidu Turkigu ku qabay ay lumiyeen kadib markii ay dhacday isku daygii dhinaca militariga Afghanistan ahaa kaasoo wadamada NATO ee Jarmalka, Mareykanka iyo weliba Ingiriisku aysan ka geysan talaabadii la rabay oo ah inay si weyn u cambaareeyaan. Madaxweynaha waddankaasi iyo aqalka Kremlinka ee looga taliyo
dalkaasi ruushka iyo Vladimir Putin ayaa waxa ka fikirayaan in ciidamada sabad la yiraahdo la xoojiyo lagana dhigo baaliri inta hadda ay yihiin 3 dalal 2 dalal kale lagu daro taasoo ka dhigaysa in ciidanka dalkaasi la doonayo in miisaaniyada waddankaasi lagu bixiyo in ka badan 100% sodon iyo 5 taasoo ah mid qeyr la caadi ah waxaan sheegayaa in ruushku uu arko saansaanta ka soo muuqata wadamada gaar ahaan kuwa xiriirka iyo xuduudda la leh ay muujinaysa khatar weyn waxaana culaaca kale dalkaasi wajahay waxa ka mid ah dawladda dalkaasi gaar ahaan aqalka odayaasha senate-ka Mareykanka ee la yiraahdo qaybta la yiraahdo ciidamada iyo xiriirka caalamiga ayaa waxay ogolaadeen in la ansixiyay hub la doonayo in loo daabulo dalkaasi Ukraine waxaana gaari doona maanta oo khamiis ah magaalada Kiev ee xarunta dalkaasi Ukraine jiimaanta xogaha difaaca dalkaasi Mareykanka seen hore u sheegney isoo halkaasii kulamo ugu balan qaadi doona madaxda dalkaasi in Mareykanka uu garab taagan yahay dhageystayaal qodobka intina ka bixin arrimahan dhinaca military-ga Mareykanka dowladdu sidan waaweyn caalamka ka wado haday tahay badan Asia iyo haday tahay tan Europe waxay ka tarjumaysaa sida xaaladda caalamku ay isu beddeshay shacabka Soomaaliyeedna inay isku hayaan ay tahay maadaama aanu dunidan ka midnahay maanta dabcan ay tahay dowladda dalka Soomaaliya inay si weyn ula socoto dhaqdhaqaaqyadan Soomaaliyana meel strategy ay ku taala xagga badda dhulka iyo cirkaba waxaana muuqata in dunidu haatan ay loolan xoogan oo horumarinta militariga iyo waliba iskala jiidasho dhinaca diblomaasiyadda ay ka muuqato dalka Ruushku runtii wuxuu sheegay isagu inuu dowladiskiisa kusoo noqon doono ki ugu weynaa oo lagu soo bandhigi doono Belarus iyo waliba xuduudda dalkaasi Czech Republic iyo sidoo kale wadamo kale sida Poland taasoo waxay runtii walaac weyn gelinaysaa in xisadda ciidamada Mareykanka ee dhawaan ayadan Poland loo taabulay ka hor intii madaxweyne Barack Obama uu san ka digin halkaas loo diray ugu yaraan 4,000 oo askari oo si weyn u hubaysan oo Mareykanka waxaana waxay ka tarjumayaan loolanka caalamka kam muuqda ee runtii mar markii dambeysa ka soo toray dhageystay walaalkan wararka kala socotaan waa hurufa di media aanu jeesanno dalkaasi iyo xaggaasi qoyo kuuriya iyo maxaa ka cusub madaxweynaha Mareykanka ayaa goorsi horeysi wuxuu sheegay in ay isbeddel weyn ka arkaan buur hoggaamiyaha waxa ugu yeeray qaranka dhicis qaranka uu xukuma buuri guur dambeysku madaxweyne Donald Trump oo ka hadlayay gobolka Arizona ayaa wuxuu sheegay in ilaa hadda ay arko isbeddel ka yimid iyo baqdin waxa ugu yaray aan ilaahdo xushmad oo ka timid buuri hoggaamiyaha dad yar ee Kim Jong Un oo ugu yaray gurdamayska dalka maamula wuxuuna sheegay in ninkaas dhalinyarada uu bilaabay inuu xushmeeyo dalkaasi Mareykanka isla markaana uu la noqdo erayadii hanjabaada Washington iyo Pyongyang ayaa waxay isdhaafsanayeen hadal kulkul dhawaanahan sayeshay dawladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa si weyn uga carootay hadalkan waxayna soo saartay war qolaha waxay u sheegtay in dawladda dalkaasi Mareykanka ay sameeyeen mas'uuliyad darro iyo waxay ugu yeedhay doqonimo waxay sheegeen in dawladuska military uu yahay mid xaq jir ah oo waxay raadeen argagixisa khatarna ku ah bay raadeen inuu fududeeyo dagaal sanad walba dhaca waxayna ka digeen warkan oo laga akhriyay wakaaladda wararka ee dalkaasi lagu daabacay bogooda internetka leeyahay KCNA ee ku hadasha afka dawladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya dawladda shacabka ee dimuqraadiyadda ah ee dalkaasi Kuuriya ayaa la yiri in ay aysan ka walaacsanayn baa la karsoonina ku qabtay ciidamadooda xoog kale waxay sheegeen in Mareykanku aysan hayn inuu ilowsiyo in cid ka soo horjeeda oo dabcan ay la jeedaan Waqooyiga Kuuriya ay ku hubaysan tahay biirahdeen hubka nuclearka iyo waxay raayeen gantaalada plastiga gantaalada caaga ee qaada hubka qaaradaha soo kala gudba ee gumcyada nuclearku ay ku jiraan waxayna sheegeen inay dhamaatay xilligii Mareykanka intuu dadka ku soo laayay dunida dacalkeeda kale ay muwaadiniintiisu nabad ku joogi jireen taasoo dhimasho la'aan ay raaxaysi jireen ayay yiraahdeen balse waxay sheegeen haatan interest leg iyo tiro kala badanba ay suragalta tiro ka badan toodaba ay suragalka tahay yiraahdeen awoodda military ay haystaan inay ka dhintaan Mareykanka wuxuu ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalkaasi mid xun waxa la yiri madaxweynaha wadankaasi waxa la yiri Mareykanka waxa ka soo yeeray waxa weeye hadal xun oo waxa la yiri doqonnimo sidoo kale waxa dawladda dalkaasi waxay eedeen kulul u jeedisay wasiirka difaaca ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya oo ay sheegeen inuu asagu yahay ninka khasbaya madaxweyne Moon oo asagu diidan bay yiraahdeen arintan isla markaana uu yahay bay yiraahdeen waxa ay ugu yeereen inuu yahay dabadhilif Mareykanka waxaana ugu yeereen ninkaas waxay ugu yeereen ninkaasi eeg Mareykanka kaasoo waxay yiraahdeen isku dhajinaya rajada beenta ah ee ninka waalan taasoo ay loo jeedaan madaxweyne Trump sida warka qoraalka uu qoran yahay waxaana sheegeen in aysan taasoo
aysan gabaad u noqon karin Mareykanku sool, isla markaana ay yartahay biirheen muddada ciidamada Mareykanku ay ku dabxeer u sii ahaa karaan inay ku xidhan tahay inta ay riixayaan keebka hubka New York ee casriga ah. Waxaa loogu yeeray ciidamada xoog galay ee tababaran baa la yidhi ee dowladda dimuqraadiyadda dadka ee Kuuriya. Dhegeystayaal, Kuuriya iyo Mareykanka wax weyn baa kala haysta ilaa hadeertana xabadu ma bilaaban. Hase yeeshee, waxaad moodaa in xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson oo aynu horey u sheegnay inuu yahay nin runtii aad uga duwan maamulka Trump, isla markaana ah nin aad u aqoon badan caalamka, dibaddiisana aad uga soo shaqeeyey khibrad aysan lahayn siyaasadeed laakiin khibrad ganacsi oo heer sare ah ayuu leeyahay. Weliba wuxuu aad uga sii horeeyaa madaxweynaha Mareykanka, wuxuu yahay nin la soo shaqeeyey dad aad u tiro badan oo dunida ka mid a bariga dhexe ha u badnaato caalamka oo dhanna meelo badan buu soo marmaray kana soo shaqeeyey. Rex Tillersonna wuxuu leeyahay isagu Mareykanka mar walba ka taxadirayaa inuu qoriga isticmaalo, wuxuuna sheegay in uu mar walba Mareykanka ka dhursugayo bal in waddankaas intuu waalida ka baxo ay miiska wada halka soo fadhiistaan. Hase yeeshee, ma muuqato wax kasoo raysa oo dalkaasi waqooyiga Kuuriya kasoo naasacad walow xukunka ama xukuumadda Trump ay kala hadlayso. Hase yeeshee, madaxweyne Trump markuu hadlayey wuxuu hadalkiisa ku sheegay, wuxuu yidhi Kim Jong Un wuxuu tixgeliyey buu yidhi sida xaqiiqda ah waxaan rumaysannahay, wuxuuna sheegay in uu in badan isbedelayo iyaguna haddii uu tixgelin muujiyo ay tixgelinayaan. Hase yeeshee, wuxuu sheegay inuu u maleynayo in wanaag xagga wanaagga loo dhaqaaqi karo haddii arrintaas ka suurowdo, laakiinse arrintaas waxaa daadka ku daray isla markaana waxba kama jiraan iyo hadur ka dhigay hadalka ka soo baxay dowladda dalkaasi waqooyiga Kuuriya. Bal aynu la soconno ishana waynu ku hayi doonaa haddii ala idmo halka ay cagadhigato. Aynu u jeesanno wararkii dhinacaasi dalkaasi Qatar iyo bariga dhexe guud ahaan jeed. Intaynaan wararkii Qatar, dalka Qatar kuwa taabanaya inay u gelin arrinta bariga dhexe baynu nidhi, bal maxaa ka cusub? Markii ugu horreysay ayaa dowladda dalkaasi Iran wasiirkeeda arrimaha dibadda ee ninka la yiraahdo Maxamed Jafeed Shariif ayaa wuxuu ku dhawaaqay maalinimadii shalay ahayd galabnimadeedii oo Arbaca ahayd in dowladda dalkiisaas iyo dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay dhowaan isdhaafsanayaan diblomaasiyiin booqda labada caasimadood ee Riyaad iyo Tehran. Isagoo u warramayay wakaaladda wararka ee ardayda qaranka dalkaasi ISNA ayaa wuxuu sheegay Shariif in wuxuu yidhi booqashaduna ay dhici doonto wuxuu yidhi marka uu dhammaado xajka sanadkan, taasoo uu sheegay in ay noqon karto toddobaadka u horreeya bisha September. Wuxuu sheegay in fiisayaasha iyo dalku galladii buu yidhi labadaas dhinac waa labada ergo laisdaba marinayo, mar horeba la daabacay buu yidhi oo la diyaariyey, kuwaasoo ah buu yidhi kuwa fududee doona inay dalalku isbooqdaan. Wuxuu sheegay in labada kooxoodba ay sugayaan waxa ugu yaray talaabadii ugu dambeysay ee lagu xaqiijin lahaa islamarkaana lagu fadhiisan lahaa buu xilliga booqashadu ay dhacayso. Wuxuuna sheegay in sidoo kale madaxda labada dhinac ay booqan doonaan safaaradahooda iyo qunsuliyadaha ay kala leeyihiin, kuwaasoo fiirfiiri doona bay yidhaahdeen bal haddii ay jiraan waxyaalaha dib u dhisay dayactir u baahan maadaama ay in muddo xidhnaayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in tanu ay calaamad weyn u tahay buu yidhi, wuxuu ugu yeeray calaamad fiican u tahay buu yidhi horumarka dhinaca diblomaasiyadda ay ka gaadheen labada dal. Warkan warka ayaa waxay ka dambeeye kadib markii dhowaan jariirada la yiraahdo bariga dhexe, isha bariga dhexe ama Middle East ay daabacday in ay jiraan rabitaan xoogan oo ka imaanaya dowladda dalkaasi Sacuudiga, gaar ahaan wiilka yar ee talada dalkaasi ku amar ku taagleeya Maxamed bin Salmaan, oo isagu daneynayay inuu iska soo afjaro xiisadda dalkaasi Iran iyo weliba Yemen, islamarkaana garab ka doontay in uu Mareykanku uu arrintaas dhexdhexaadiyo. Waxaana arrintaas emailadaas oo ay heshay wakaaladda kale la yiraahdo Global Leaks ay horey u sheegtay in ay taasu tahay caddayn muujinaysa sida Sacuudigu ugu hoobtay xaaladda dalkaasi Yemen iyo siyaasadaha kale kaga furan gobolka oo dhammaantood faashil ah. Waxaana Shafeed uu leeyahay sida ugu dhaqsaha badan ayaan arrintaa u bilaabi doonaa. Sidoo kale, bishan kowdeedii shirkii dhinaca wadamada Islaamka ee ka dhacay magaalada Istanbul, magaalada Ankara ee dalkaasi aan idhaahdo magaalada Istanbul ee dalkaasi Turki ee looga hadlayay xaaladda masjidka barakeysan Al-Aqsa ayaa la sheegay in labada wasiir arrimaha dibadeed waa Jafet Sharif iyo Adel Al-Jubeiri ay ku wada kulmeen baa la yidhi shir gaara oo ay runtii yeesheen fadhi u gaara oo ka baxsan baa la yidhi ka shirka, kaasoo ay labada ergey ama labada wasiir isdhaafsadeen baa la yidhi hadallo dibacsan oo dhinaca diblomaasiyadda ah, taasuna ay soo dedejisay in shirki Istanbul uu fura u noqdo baa la yidhi inay wadamada wada hadlaan. Lama oga in Turkigu arrintaasi garab ama door ku leeyahay. Seesha waxaa muuqataa in dibacsanaan
xoogan ay ka muuqato arintaasi. Dowladda dalkaasi qadar ayaa mar dhaweeyay war qoraal soo saartay, waxay ku sheegtay inay si degdeg ah dalkeeda ugu direyso baa la yiri safiirkii dalkaasi Iran u qaabilsan qadar. Arintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii loolan kan cusub u bilowday iyadoo Saudi-gu waatan muujinayo in wadamadii qadar saaxiibka la ahaa uu haatan gacanta u haadiyo. Horey waxyaalihii qadar lagu eedeeyay waxa ka mid ahaa in xidhiidh dowladeed leedahay dalkaasi Iran ay haatan Saudi-gu tafaxaydan yahay inuu soo dhaweeyo si xoogan sameeyo. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi gaar ahaan wasiir Maxamed bin Cabdiraxmaan Al-Thani ayaa lagu sheegay in uu noqon doono safiirka dalkaasi qadar sida ugu dhaqsaha badan, sidoo kale la soo celin doono safiirkii oo markii hore qadar ay taageertay markii la gubay safaaradda dalkaasi Saudi Arabia lagu gubay Tehran ay hore xidhiidhka dhinaca diblomaasiyadda ay u dhintay dowlad dalkaasi qadar walow aysan iyadu u wada goynin xidhiidhka diblomaasiyadeed ee la lahayd Iran. Hadse yeeshay dowlad dalkaasi qadar hadda waxay sheegtay inay xoojinayso xidhiidhka ay la leedahay dalkaasi Iran oo ah biirahdan dal ay daris ka yihiin gacanka leeyahay Persianka. Ugu dambeyntiina dhageystayaal, hay'adda dhinaca xuquulaysanka u qaabilsan wadamada la yiraahdo ama Euro Mediterranean Human Rights Minister ayaa waxay ugu baaqday madaxa la yiraahdo Jean Vital oo asagu ah ninka European Unionka u qaabilsan ama ururka wadamada midowga Yurub u qaabilsan dhinaca waxa la yiraahdo u dagaalamada xorriyadda qowlka iyo diinta ama arrimaha diinta, kaasoo qaabilsan baa la yiri wadamada ka baxsan midowga Yurub inuu ugu baaqo dowladda dalkaasi Saudi Arabia in ay qaado dhammaan shuruudaha ay dul dhigtay shucuubta iyo dadkaas dalkaasi qadar. Waxayna ugu baaqeen in dowladda dalkaasi Saudi Arabia loo diro warqad isla markaana lagu casuumo shir ka dhaca magaalada Geneva oo ay tahay in lagu xisaabtamo waxa loogu yeeray meel ka dhacyada dhinaca xuquuqda diinta ah, iyo waxa la yiri culaysada ay saarayso dadka xujeeda ay doonaya inay si xor ah xajkooda ay u tagaan. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi ay u isticmaalayso baa la yiri ay siyaasadeena sabaaliyo oo tool siyaasadeed ay ka dhigaysa baa la yiri ama sanduuq siyaasadeed ay ka dhigaysa baa la yiri xajka iyadoo wadankay doonto ku lugoonaysa ama ku dibadabyeenaysa. Arintan ayaa xigdimaysay kadib markay wasiirka diinta iyo qaafta ee dalkaasi qadar uu horey u sheegay inay walaac weyn iyo baqdin xoogan ka qabaan halka uu ku dameey doono xaaladda dadkooda uu sheegay in cayb badan iyo dibadabyo badan loo geystay, iyadoo uu tusaale u soo qaatay wixii dhacay Ramadaantii kadib markii dad cumreysanayay iyo qadariyana dhibaatada xalada loo geystay. Dhegeystayaasha, intaanu kaga gudubna wararkeenni, mar walba hadii bal qaadanna wararku waa badan yihiin insha Allah. Mar walba waxaan isku haynaa wararka ugu dambeeya kuwa markaas caalamka ee kulanka dunida tan iyo intaanu wararkeenna dambe isugu imaan doono. Amaanad.